ولن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هل كان نقدا ونيسان ويوتيوب كاستنبول وولاشين استنبول ما انتو حايدين وذا برامج كيو عنتظا عنوكا قرونو إن برامج ما انتو حاربا المها دار في عنوكا قشقش ما شاء الله انو نقضو عنتوين كان اسكو قدر إن سيدا اكسونتي ناسحابتي ذا امحال لها عنتظا المها وحاوها دا قطر بيسا ام بمركو لحد بلود اوجرو عنتا اكو بلاوضا اساقوير مركو اوين هذا ما شاء الله ابتدكي سنو افري cuntadiisna waa cunaa laakiin markii sanad uu joogo amba maxaa la dhahaa 9 bilood amba 10 bilood markuu gaaro 12 bilood ah cunto ku bilaawdo cunuga markuu wuxuu ku adkaanaa inuu la qabsado cuntada sida caadiga markuu wuxuu noqonaa cunuga cuntada hal mar laba mar markuu afka gali oo ku dhaho bis waa cuni kiri ina marka hadana cunuga mar walba soo qabato aad tunto dhaacu cuntadan yeel marka dhibay kugu noqonay laakiin markuu yar yahay cunuga lagu tarbiyaa cuntada oo soo la qabsado marka cuntooyinka aabareysidna cunuga markuu 6 bilood amar uu jir aabareysidna cuntooyinka oo softig oo jiljilcan lagu bilaaba maanta marka waxaan rabaa maxaa laha in ilmaha cuntooyinkooda 6 bilood ilaa iyo 12 bilood 12 bilood lagu talagalay ilaa iyo cunto kale ayadan waxa jirto aan sameyn doona ayadan maxaa la dhahaa cunuga markuu jiro sanad ilaa 3 sano 4 sano oo cuni kar mar walba sida caadiga ah marka maxaa la cunuga aabartana cuntada masha Allah oo la qabsadana waxa waa cuntooyinka softiga aabarto hadhow waxa waa abdidkiis masha Allah uu furnaan doona marka asxaabteed marka waxaan rabaa inaan maanta bismillaah inaan bilaabo rabaa waxaan rabaa cunto softin inaan ku bilaabo waxaan rabaa jeex duulshe inaan maanta waxaan rabaa aan jijibiyo cunuga aan siiyo qaabka u siinayna waan arki doontaan kulli markanba wada siin karo cunuga haduu finijeer ku yaalo kulli hamar wada samaysan kartaa oo maxaa laha casirka markii la gaaro waa u soo tuuri kartaa subaxda markii la gaaro waa siisan kartaa haddaadan finijeer qabin mar walba marka waxaa isticmaali kartaa jeex ana hadda ka mid ah ana daaru laakiin noomu joogto laakiin waxa waa codsi asxaabta ku imaado waay marka xaar waa jeex kamid ina isticmaal aniga jeex kamid oo kaliya isticmaali doona doolshada marka jeex kamid a isticmaalayna waxa waa waxa ku dari doonaa caano caanaha marka ku daraayna waxa la rabaa caano qandac ina ku darto mar alla mar walba oo aan idii sheego waxaan idhaahaa ilmaha caanaha qandac uu anfaca caanaha qandac wali xataa waxaa kusoo shiiday buskuda kula soo shiiday buskud soomaaliisa ujeedaan waa taqaanaan amalayna buskud soomaaliya kula soo shiiday xataa caanaha marka waxaan rabaa caano yar inaan ku shubo caano marka ku shubana inaan jijibiyo aan reereeqo oo wax idan oo maxaa la dhahaa aabadooji si cunug afka dii hore loogu geli oo horle uu ka laqi karo uusan soo celin karo cuntada marka cunuga 6 bilood uu yaryahana saa ogsoonaan waxaa wax yaroo saftiri in la siimo ogiye cunto adagaa siina hadaadhaada ma cuni karo ilkana malaha ilmaha saa ogsoontiin marka asxaabteed marka hadda way adagtay saa ujeedaan waka wax yaroo caana ku dari rabaa wili waa adkeed kisto horo caano uu soo dar laakiin wili waxa adeega ka dareemoya marka waxaan rabaa inaan jilciyo mishaari camal aan ka dhiga aan rabaa oo batuutaq ah inaan ka dhigo waa jijibinaa marka mar alla markaasaan sameynaysidna waxaa waa xoogaagna inaa kula jijibi karto doolshada aa ka dhigto baduudaq waxaa maanta dhan baduujinaysida camal jijibi tartiib si fiican una u riiqdaa lagaa rabaa markaasaan u riiqid kadibna waxaa waay wili aan waa jijibinaysa ujeeda waa kaa waxyar waxaa ka dareemoya waxyar inay kuus kuus ee leedahay wili waa wadaa waa jijibinoya marka markaa saanta waxaa laga rabaa asxaabteeda ina maxaa la dhahaa asaan usoo jijibisido aa riiqdid aa caanaha masasada aa kula shubto marka alaabta marka waxaa siisan kartaa galabta camal la siin karaa hadda waa kaasaana diyaar noogu tahay alaabta marka waxaa siisan kartaa galabta camal casirka camal marka cunugu hurdada kasoo kaca camal asagoo caana qandac iyo isku siisan kartaa iyo jab doolshe marka saan tahayna waa saan hadda waa kana automatics u jeedan kaamada idinkugu soo aadinaa isuga waka marka hadda saasa usoo jijibisaan ay kusoo baxday waa soo riiq aydan waka marka masha Allah marka saanta hadda waka caaneedan saan u diyaar noogu yahay aniga masaasad weyn oo taala laakiin masaasad waxa la rabaa cabitaan ina hadan ugu sameeyo caana marka waka saddex saan ay cuntadeena diyaar noogu tahay sa u jeeda masha Allah waka saana soft oo kusoo baxday asxaabteeday marka waka gees iska dhigi doonaa marka waxaan rabaa hadana cunto labaad ina hadana aanan galo saa u jeedaan liim orange mise liim orange in la dhahaa jeclahay nimba si u yaqaanaa liinta marka waxaan rabaa inaan ka sameeyo cabitaan inaan ka sameeyaa rabaa oo cunuga cabitaan ah marka cabitaan ka sameynayna waxaa waaye qof walba waxaa uu miira anin laakiin inaan miira ma rabo waxaan rabaa inaan xabta kore inaan ka qaadaa rabaa hadda waa kaas u jeedaan.
يعني المهنة مركزان عمل ايه تهانا بحواي ما شاء الله ديقن وسوع لسا عنوك ادي اذا كده عنوك اديس قلب ولي بعن ما حتى دي وبهانت عنوك انو كشكش ما شاء الله النقضة وان بعد توت وكان نقضة وانفع على بتان مركا ايه فيتامين بدن نوي كجيران سيدا اوكسونتي مركو حارو هاد منديد انا سوقاتو اجرو مركو حارو اجريتان او توس مرو لكن حارو انا تحبت او كلي اكفيقو aka taxabta kaliya ka fiiqana taxabta marka ka fiiq kidib waxa rawaa ina laba ama dhaxda aku dhufto dhaxda marka ku dhufti kidib makiinada la taga marka wax yar oo bi a ku soo dara waxa rawaa cunuga asagoo seeka inuu iyo cabaar rabaa een marka saas ee tahay in asagoo seeka inaa siisa laga rawaa dadka ka saala diyaar ku tahay indida marka saa u jeedaan een waxa waay marka saa hada saan diyaar noogu tahay anaga saa marka diyaar ku tahay waxa u jeedaa in maxaa la dhahaa een automatic san ee diyaar ee kuna qoneyso camera hadoo idin kugu soo aadi waa ka hada waa soo shiide wax taas ma wano harin buu ka saane ku soo baxdo anda waxaan rabaa wax yar oo maxaa la dhahaa oo seeki inay ku soo baxdo marku xarwa ilmaha sokorta badan hadaa siis aan hal qaando wili qaando xataa waxa ka sii cilmiyo mujeeda qaandadan qaandada yar waay ee ilmaha markii maxaa la dhahaa sokorta da ku badiso waxa waa cunuga gooriyankan uu ku caa caloosha waxa waay caloosha cunuga walaa qabana gooriyankan sokorta badan uu kiciya gooriyanka caruurta markay yar yihiin cuntana meesan u barna caana xataa markaa siinaysa waxa laga rawaa wax yar oo meel dheer in caanaha ugu darto laakiin cunugaaga haduu sokor badan siiso waxa waa maalintii oo dhan waxa waa ku adkaanay xataa inuu cunto cun xataa cunugu ku adkaanay ee markaa saan tahayna asxaabteed waxa idin kaga ilow aydan in buskuda meesha yaalo kaamirada waxa u maleynaya markaa duway maysan duubin een waxa hays dhahay in kaamirada socota u maleynaya mar dambe arki laakiin markaa jarjaray arkay marka saanta marka saxaabi marka waxaan rabaa inaan masaasada aan ku shubo masaasada marka ku shubo masaasada waxaa lagaaga baahay inaan soo dhaqdo aan nadiif aan ka dhigto sida ogsoontii ani markaa sameynaya marka hore gacanteeda waa soo dhaqay waa soo nadiifiyey markaa soo nadiifiyey haddana waxaa laleeyahay wax yaroo bakteriya iska jirto oo yaryar aa la arki karinaa jirto masaasada haddana inaan nadiifiso masaasada markaa nadiifiso marka waxay ka qayb qaadanayaa marka cunugaaga in maasha allah caafimaadkiisii iyo waxa dhan ee jegjeg ay noqdaan maasha allah ay noqone ee marka hadda saane anaga cad diyaar noogu tahay marka ujeeda caanihii iyo cabitaanki marka hadda waxaan rabaa ilmaha labada sano jiro in haddana furulaato ah u sameeyo furulaato markaa u sameynaya waxaawaa sanad xoogaa way ku adag tahay xataa cuntada inuu cuno marka waxaan rabaa sanad ilaa laba sano saddex sano afar sano ilmaha jiro saa u bari lahayd cunugaaga xitaa xataa wuxuu ka qayb qaadanaa xataa marka saa ujeedi waanka waa soo yaryareeyey marka saanta haddana waxaan rabaa wili xataa waxaa ku jiro waxaa la dhahaa wax yar oo madmadow camal oo maxaa la dhahaa oo qaraha uu leeyahay waxaa rabaa inaa kasii saara rabaa waa kana nadiif waana soo jarjar aadaan usoo yaryariye marka saanta yaniniis marka tufaaxa ujeedaan canabna waa ujeedaan tufaaxana marka wuxuu ka qayb qaadanaya cunuga asagana maasha allah tufaax xataa mar idinkaga soo sameyn doonaa cabitaan xataa waa ka dhigan doontaan canabka xataa cabitaan ahaan waa ka dhigan kartaan xataa tufaax xataa wuxuu idinkaga qayb qaadanaa xataa maxaa la cunuga kurinshihiis aada ugu fiican yahay tufaax xataa waxaa sameyn kartaa asxaabteeda maxaa ladhahaa inta jeexdaan jarjartaan amba maxaa ladhahaa sidii mashaariic camal waa ugu dhigi kartaan oo inta jeex waaweyn aa u jartaan oo dabka saarataan camal aa soo bisalaysaan kadib makiinada la imaadaana shiidi kartaan laakiin aan hadda saas uma rabo waan idin tusi doonaa qaabkaas insha allah iyadoo sameynaya ana hadda marku waxaan rabaa yaryariis inaa ka dhigo ya qayb yaryar oo cunuga cuni karo markuu cunuga gaariga uu ku jiro amba maxaa la dhahaa markaas uu gaariga ku jiro aa dhiganay marka agdhigtid marka gacantiisa cunugan aada usoo nadiifine maasha allah nadaafadiisana inaa ku dadaasha loo baahanya cunuga markuu saas uu yaryahay markuu cunugana maxaa waa gaariga socdo amba gurguurina waxaa waa qashinkiisa iska bada mar walba baranbar meesha taal xataa inuu iska cunaa dhici karto meesha inaa ka nadiifiso waa weelka amba meesha markaas uu ku gurguuranayo marka waxaa u saari kartaa alaabtan gaariga u saari kartaa cunuga gacantiisana waa soo nadiifina asagaa marka gacantiisa marka waxaa ku baraya marka maxaa la inuu ku qaadqaato asaga cunuga yar asaga uu barta gacanta kasoo nadiifi weelka faraha u geli asagaa marka si tartiib u cunaayaba wuxuu barnaa markaas cuntada inuu asaga gacantiisa uu ku cuno markaa baraya sida camal ka qayb qaadan karta aydan marka waxaa raa alaabtan furlaatada iyadoo saan ina hadda maxaa ladhahaa waa soo jarjaro waa ujeedaana umaleyna canabka markaa saantaana wax yar oo wuxuu ku jiraa murumuro camal oo ku jira ani wixii murumurihii waa kasoo bixiyey dhaxda asagoo sidiisa ma sameyne laakiin dhaxdaa ka bibixiye cunug waxaa la raa ilmaha la siinaya marka halka san ilaa iyo afarta san inta u dhexeyso waxaa murmuraha way dhibaaya marka insha allah marka asxaabteediya hadda saan diyaaray nagu tahay buskudkan buskud soomaali waaye waa idinka ilowey
مركو حاربة مركة إن مركة سانتي أصحابي سأوجدان إن بسكوت كاس مجدة بسكوت سومالي واي وسوق بتاع سجن وسوق جيجبي صباح ده خر أرورتي خر مركو سوق على حال رأينا سي سالة غاربة سجي عانا سأوجدان مركة سيس ما شاء الله واي دول شو لكن هو استعمالي كرتا إن بعد الظهر كدب عصر كدب أو استعمالي كرتا عبيتان كينين واكا اللي مورنجي إن ساس الديار نوقتها مركة سجن ما شاء الله مركا سينين سينا عنو قاقا وإنا برتا أيو عبيتان وإنا بريكرتا عنو قاقا إن محالا دها عانا أو كلي إنا ذنكو هينين ومحال لها عبيتان ذن كليتا عم بها عمل أو شي ذكرتو واكا هاد ساني ديار نوغوتا هاي إن أصحابتي داي إلمها محالا دها إيغانا مركي للروي إن لسيو إن لكين مركا سوحال روينا عشر قوني إذن كاقصو شرحو لكن ديب مالهان مركي مساسد عمل إيتي وحاسي كرتا عنجر كمساسد أو حاجر تو أيضا ميت كلا تو باباي وأوغلين كرتا جيحيرو باباي إنتو هبكا دوقي لهاي دعانك باباي أما دعانك عم بها إنو دوقي كرو ألو بهاي مركا سحابي مركا فضلا هدي يوتيوب محالا هدوك وعجب قلي فيديو وان سبسكراب نوصار هدانا لجوق جرتو خورنا لجوق هدي أكو عصوب تاني كومنتيغي يو محالا وحي دير قلن هوس نغرب